وين هلقاه؟ ماله با ورس سوغن بسي شيكتا ادونك ميقا دبا قيني ها انا يا عيدك يداري يداري ورك ايه يري عدي ما ورك هاي يري يداري انا اذا عدا كان نقيس يداري ورحو انا نقيسو وقتك ورك هالجوغا مرحبا يداري fiidnimo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo qodobada aad ku dhageysan doontaan warkeena habeennimana waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigaysa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan kula kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo dood cilmiyeed ku soo gabagabeysay magaalada Beledweyne mid kamid ah beelaha dega gobolka shabeelaha dhexe oo baaq degdeg ah ka soo saaray culada ka taagan deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka shabeelaha dhexe odayaal iyo wax garad kulan ku yeeshay magaalada Jowhar oo ka soo horjeestay qaabka loo dhisayo dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar xildhibaan Marwa Bashir oo u tartamaysay hoggaanka baarlamaanka adduunka oo ku guul dareysatay xilka ay raadinaysay. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan. Israa'iil oo sheegtay in ay dishay hoggaamiye ku xigeenkii Hamas. Soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la fiidnimo wanaagsan dhageystayaal waa fiidnimo sabti oo soo gelayo halka Jimco ay sii baxayso 27-ka bisha October sanadka 2023 aynu ku bilownay madaxweynayaasha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa maanta ku kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxtooyada dalka Turkiga ee Istanbul. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo arrimaha gobolka. Inta uu socday kulankan ayaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda murugsan ee ka taagan marinka Gaza maadaama labada dal ay ka midaysan yihiin qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu kala hadlay hadallo markaasi wajiga koowaad ee halganka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay guulo ka xaqiijiyeen iyagoo kaashanaya ciidamada deegaanka isla markaana ay deegaanaya degmooyin badan ay gacanta ku dhigeen oo ururka Al-Shabaab ay maamulayeen. Waxaana la sheegay in 80 deegaan iyo degmooyin oo ururka Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateen jireen gacanta ciidamada ay soo galeen. Dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu bogaadiyay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ugu jiraan xoreynta iyo dib u dhiska dalkooda isaga oo xaqiijiyay in dowladda iyo sidoo kale shacabka dalka Turkiyaba ay ka go'an tahay in ay arrintaasi ku gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay isku afgarteen in la dardargeliyo kaalinta dowladda Turkiya ay ka qaadanayso amniga dowlad iska iyo sidoo kale maalgashiga Soomaaliya iyada oo la isla qaatay in markaasi
labilaabo dhameystirka iyo fulinta mashaariic horumarineed oo horay ay u kala saxiixdeen labada dal intii lagu waa markaasi sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda aad u raadinaysa taageero dhanka duqeymaha si ay kaga guuleysato ama ay kaga adkaato ururka Al-Shabaab, waxaana Turkigu horay markaasi dalka Soomaaliya uu kaga taageeray dhisidda ciidamada iyo sidoo kale in uu qayb ka qaato duqeymaha markaasi dalka looga saaray ururka Al-Shabaab. Maalmo uun ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kulan la qaatay madaxweynaha Midowga Yurub, isla markaana uu kala hadlay dagaalada ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ururka Al-Shabaab kaga saarayaan dalka. Maalmaha soo socda ayaa dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay dhacaan howlgallo culus oo iyo duqeymo badan, kuwaasi oo ciidamada qaranka, saaxiibada caalamka iyo kuwa deegaanka iska fuli markaasi oo iskaashanaya ay ka fulin doonaan deegaanada iyo degmooyinka ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Markana hadda aynu dib ugu soo laabano wararka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa dood cilmiyeed soconaya muddo 2 maalmood ah kusoo gabagabaysay magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Cadu ayaa ka waramaya. maalintii 2aad ayaa magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, loogana hadlayay badbaadada saxafiyiinta, xorriyadda qowlka iyo helidda xogaha, iyadoo dhinacyada si waafi ah ay kaga doodayaan. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa markana qiraya in warbaahinta ay tahay halka keliya ee laga heli karo wararka xaqiiqada ah, iyadoo aana lagu kalsoonaan karin wararka lagu baahiyo baraha bulshada qaarkood. Guryaha horta waa meesha dhabta aan ka ogaano ee xogta jirto. Haddii aysan jiri lahayn wariye, waxaan social media ayaa caaya, Facebook, YouTube-ka, wax la aamini kara maaha. Maalin walbana waa aragnaa ayagoo ku raadinayo wax la dhahayo, like iyo waxaas ku raadinayo waa aragnaa. Marka wariyaha waxa waaye meesha xaqiiqda dhabta ah aan ka ogaano, mar walbana aan ku xiranahay. Wariyaha warka markuu soo tabinayo iskama soo tabiyo, wuxuu soo maraa tafatire agaasimee wax badan soo maraa. xilligan adag way soo dhabar adeegeen saxafiyiinta Soomaaliya, shaqo badan oo dhib badanna way soo qabteen. Laakiin dhanka kale markaan ka fiirino, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha caalamka oo dhanba shaqadoodu miraayad laga fiiriyo ma lahaanayso haddaan suxufi la helin. Suxufigu waa barbaariyaha maskaxda ummadda, waa kobciyaha caqliga dhallinyarada. wuxuu muujiyaa oo soo bandhigaa waxa wanaagsan ee ay qabatay dowladdaasi. Dowlad kastoo caalamka jirto waxay u baahan tahay cid soo bandhigto shaqada wanaagsan ee qabatay. Haddaan la helin cid soo bandhigto, shacabku ma ogaanayo kamana war haynayo. Saxaafadda markii la dhaho waxay la shaqaysaa laamo kala duwan, sida hadda la sheegay maamulka oo kale iyo haweenka oo kale iyo hay-adaha, yacni cid walba oo howl qabanayso. Markaan ku soo laabto aniga hawshaydu, waa tiirka keliya iga caawin kara inaan codkayga meel dheer agaarsiiyo, dad badan ay fariimo gaaraan. Bulshada iyo maamulkii iyo wariyaasha ay isku xirmayaan waxay ku imaan kartaa in markasta xiriirkooda uu jiro. Marka aniga waxay ku imaataa wariyaasha in aan helo taleefanadooda oo aan waco iraado maanta meeshaasay wax ka jiraan, maanta shaqadaasaa jirto, war meeshaasaa dhibaato ka jirta, han tagayaa inaan la soo aragti inaan raba. Waxaan kula xiriiraa inaan ayagii waco oo isku xirkooda aan macnaha aan u yeero. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wada shaqaynta dhex marta wariyaasha iyo booliiska magaalada Beledweyne. Waxaa is dhihi karaa si ay u helaan saxaafadda amni, waa inay horta wada shaqeyn dhow uu kala dhexeeya laamaha amniga, partnership inay yihiin, platform inay leeyihiin oo ay ku wada xiriiraan, maxaa lahaa WhatsApp group badanaa la isticmaalaa, Soomaalida isticmaalaan inay wada leeyihiin oo kale, oo maxaa lahaa meeshii ay shaqo ay kasoo qaban rabaan inay sii sheegaan oo ay dhahaan meeshaasa maanta aad rabnaa naga war haaya. Keliya ma ahan dadka dhibaatada ugu imaan karo laamaha amniga keliya ma ahan, dad kaloo macnaha maxaa lahaa organized crime inay sameeyaan u diyaarsan oo inay keliya ay dhib geystaan usoo kacaa iska jira magaalada. Marka haddii ay sii sheegaan oo ay dhahaan meeshaasaa u soconaa maanta xaaladaasaa jirtay naga war haaya, already diyaara loo sii ahaanaya. Cali Canshuur Faarax oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa isagana qaba aragtida la xiriirta in wariyaha markastuu yahay
كان وراك سحن بلوشه وسوق بها كان فوغاد الشيوكوين كيسير وكلا وراك بين ابورك انكسر هذا الرجال هذا انت بدن اي كعبان يعني امدت كي معمولتي هل كان اسمه هو باجرمو يعني وحولاده كما دخل لكن اسمه هو يرون يعني باجرو ددكي مره لا يراهدو ويسكو باهين ان سومادا هذا مره كلو ان سو قاطو ان سياسيين تا امدت هوغانه اه waxa ay ku wanaagsan inay saxaafada xiriir la lahaadaan markastaba hadii aanay xiriir la yeelan saxaafada saxaafadu wax dhibaato ayuu aan u geysan ayaa qolo suuqa joogta waxay ka sameeynaa sheeko kooban oo waxa leeyahay qofka wali muuqaal laga marke Soomaa isagana waa sida ay sida waxa soconaysa marka mid xumeed oo laga sheegay hadii sidu uu yahay ama wuxuu doonay idaacadaha ama wariyasha uusan u soo bandhigno aan laga tabin marka maamulka gobolka Iran ayaa sheegay baahda saxaafadda ay u diyaarinayaan ila ay si dhow wararka ugu heli karaan iyadoo la ilaalinayo xurriyadda qowlka waxaan marka shalayna balan qaadnay maanta hadaan horisil mar labaad ka balan qaadina bulshadaan meelaha xuqta ka helayso meel xaqiiqa inay ahaato in group la loo sameeyo maamulka uu sameeyo erdig miyey heer gobol aan fadhina arrimaha bulshada heera nooma koreyso wax badan waa la soo maray maamulkaas xub dhab ah hadda biibaxa laga baqoohay godi waxa laga soo sheegay hebel waxa laga soo yiri meel hebel waa ka noqalay maal saasaa la yiri la yiri aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobayay markana mid ka mid ah beelaha degaa gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxay baaq degdeg ah ka soo saareen alaadda ka aloosan deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cumar Muxayadin Cumar. Kulankan oo isugu yimaadeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelweynta Hilibi Daaran Dowlad Mudulooda oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee baaq nabadeed waxaa loogu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeelaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Kulankan oo ka dhacay gudaha degmada Balcad waxaa ka qayb galay waxgaradka beesha xildhibaano ka tirsan maamulka Shabeelle, maamulka degmada Balcad iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana loo aansaday sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda ku soo laalaabatay gobolka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Cumar Cali Qooriyo oo ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonka guud ee beesha Hilibi Daaran Dowlad Mudulooda. Nabadoon Cali Cumar Maxamed Cali Barre waxaana ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeelaha Dhexe, iyagoona dalbadeen si degdeg ah loo joojiyo colaadda. Marka nabigina sallallahu calayhi wasallam xadiis wuxuu leeyahay, idil taqal muslimaanu bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu finnaar, dadka muslimka labo qof oo muslim hadii isku qaataan hub ay dagaalamaan, kan wax dilay iyo kan la dilaba waa maaragta ahlu naar. Nabigu waa la weydiiyey, waxaa la yiri kan wax dilay waaba garanay, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisa muxuu yahay, asagana muxuu ku muteystay naar. Nabigu wuu ku jawaabay, wuxuu yiri innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asagana wuxuu rabay inuu walaalkiisa u dilo, waa loogu hormaray. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa hadalkeyga xadiiskii nabiga sallallahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, la zawaalu dunya akbaru cinda allaahi min qatli lmumin ama min qatli lmuslim, adduunyadu oo zuusho oo baaba'do ayaa alla agtiisa aga fudud in la dilo naf mu'min ah. Marka anaga waan daawabeynay, waan fiirsabeynay walaalaheena oon waalidka u nahay oo islaynayo. Marka waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, inaanu baaq nabadeed u dirno walaalaheena ama wiilasheena dhiigooda bilaa macnada ah ku daadahayo gobolka Shabeelaha Dhexe. Adduunyada taariikhdu waxay joogtaa 2023 qariib ah, in hadda bilaa micno dhiig meesha Mudulood gudahooda ah ama marka laga soo tago gaar ahaan walaalaheyna Tolweyne Abgaal, Cabdalla Caruune iyo Gaabano Maxamed, ma aha wax hadda Soomaali ina ku. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeelaha Dhexe, isla markaana baaq ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolka Shabeelaha Dhexe. Markana haddii aynu eegno xildhibaanad Marwa Bashiir ayaa waxay maanta u tartantay hoggaanka baarlamaanka adduunka, taasi oo ay kala kulantay guuldarro. Marwa waa markaasi xildhibaanad Marwa
عبدي بشير او مانتا لغاقا قولي سحيل كمدح وينها بارلمان كأدونكا يا وحا اسلامر كان او ترتميسا يا وحا شرحاتك بحسي نبرجب اي شاكتا ان اي كلا كولانتاي قدوميها قولا شعبك بارلمان كو يتبناد اي جمهورية فدرالكا اي سوماليا شيخ آدن محمد نور مدوبة او شاكتا ان او ورقاد او دري اسلامر كان او كوشيغ يو ان سوماليا اي كتنازو شاي او ترتميدا كورسيقاسي دورشادان اي مانتا كدعدي دالكا انقولا أفر هبلود أيانا أترتمي سيكواسي أو كجرتي مروى بشير أو مركاسي مروى عبد بشير وحناه كوغولي سيحلكا مدحوينها بارلمان كأدونكا تولية أكزون أو أهويني أدالة تيدالكا تنزانيا حلدماند مروى أيا وحا أي ورباهين تا يدو لهاد ليسي شاكتي سيدا أي وحود دعين وحنا يشاكتي اندو رشادة أو أي كهر سنتهاي وحكاير أفر يلباتن ساعدود أما بقى سيديد يا أفرتن ساعدود دو شاكي بارلمان كصوماليا إن أوصو دري ورقات ترتنكا أي أوغا هاريسو تاسي أو ياب إياد مركاسي دابرجابكون غوتي وحاي شاكتي إن قوان كترتنكا هاسي أي سنكا هارين ما داما أي هاي ستي مركاسي بلانقاد وين إيا سيدو كلا رجاد ورشاد أي كاقبتي وحاي شاكتي إن رجاد أوغو هاريسي إن أي سين سو بحن ورقاداسي waxa kale oo ay sheegtay in markay ay aragtay warqadan ay la xiriirtay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 17aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur Madobe balse uusan sheegin wax sabab ah isla markaana iska sii waday hawlaha markaas horyaalay iyadoo warbaahinta la hadlaysay ay tiri aad waxaan u maandaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda jooga ee ducada dhirigelinta iyo intaba ila daba joogay iyo taageerada weyn ee muujiyay baan u mahadnaqayaa waxaan kala u mahadnaqayaa saaxiibaday walaalahayga qaaliga ahaa ee golaha shacabka iyo taageeradii weynayd ee muujiyeen iyo sanatarada inta waan u mahadnaqayaa qof kasta oo Soomaali ah oo ka damiir leh oo ka damqadayna arinkaas waan u mahadnaqayaa waxaan rabaa inaan warbixin kooban idin ka siiyo ololahi meesha uu ku soo gabagabobay waxaan rabaa inaan in yar dib u noqdo idin la socodsiyo anigu markii aan fikirkan ogaaday inuu jiro waxay iga ahayd ummada Soomaaliyeed ee aan hami lahayn inaan hamigi kor u qaado inaan kuraasta adduunka inaynu raadsano qof uun baa bilaabi lahaa waxaan sir adigu u bilow insha Allah dadkuna waa kugu soo xigsanaya taa markii ay fikradaas iga nuuxnuuxaysay ay run noqotay ayaan golaha shacabka ula noqday aqalka sare waa tii taageerada baaxadda leh ay ii muujiyeen ana ilaa hadda anaba lagu hayo kadib waxaan tagay ilaa dhowr iyo konton wadan wadamo aad u fara badan balaqaad fara badanna waan haystay aad wanaagsan waxa dhacday markii aan Angola imi xafiisyaha la wada siinayay dadka tartamayaasha gabdhaha aniga xafiiskaygi ayaa wuxuu noqday xafiis busy ah xafiis aad u buuq badan oo dadku imanayaan oo farxad laga dareemayo oo markaa la arkay inay halka ay hawshu ii marayso ba waxa dhacday in warqad oo ay ka harsan tahay doorashadii 48 saacadood wax ka yar inay xafiiska IBU ii yeereen igu dhaheen miyaad ogtahay in kalsoonidii baarlamaanka Soomaaliya speakerkii ama gudoomiyihii uu kaala noqday anigu arrinka waruma hayaan iri kadibna markaan warqadii akhriyay waxaan ogaaday marka waxay igu raadeen miyaad saxsileysa miyaad tanaasuleysa ma tanaasulaya waan kuuri waan mahadsantihiin warqadii waa la qayqaybiyey delegationkii iyo xildhibaanadii baa la gaadhay waa la isgaargaarsiiyey IBU-dii way bixiyeen kadib waxa dhacday in warqadaad awood ogtihiin damage weyn ay nagaasiisay waxa la yiri adiga marwo ahaan magaca Soomaaliya ku tartamaysa baarlamaankii baad ku tartamaysa baarlamaankii ayaan sheegay inaanu kula shaqeynayn marka qof aan baarlamaankeedu la shaqeynayn anagu cod ma siin karno waayo IBU macnaheedu waa maxay in baarlamaanadu isla shaqeeyaan marka baarlamaan odayaasha iyo waxgaradka kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka soo horjeesteen qaabka loo dhisayo golaha deegaanka ee magaalada Jowhar warbixinta warkaani waxa markala soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow odayaali waxa garad kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka soo horjeesteen golaha deegaanka ee laga dhisayo magaaladaasi odayaashan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xuquuqdii saamiga ay ku lahaayeen magaalada Jowhar aanan laga rasiinin sidoo kalena aynan qayb ka ahayn
golaha deegaanka ee laga hirgelinayo magaaladaasi. Odayaashan oo warbaahinta Hiraamweyn la hadlay waxay sheegeen in markaas iyagu aynan mas-uul ka ahayn dadka lagu dooranayo magaalada Jowhar, kuwaas oo ka mid noqonaya golaha deegaanka. Waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, iyaguna sidoo kale sheegeen arrintani aynan qayb ka ahayn. Waa la isfahmi waaye, qolo walba waxay leedahay aniga yacni rabasad bursi iyoma yeelay. Kadib waxay u gudubtay maamulkii, markaas halkaas xabaab cabasho ka qabnay, maadaama anaga colaad ugu maqnayn nin meel ay ka qabsadeen oo markaas ay ku calaamaysteen u ahay, waana walaxu kabuu ka dhisay. Magacayga waa Yuusuf Axmed Ducaale, nabad ku xigeenka beesha xawaadle degmada Jowhar. Waya Yuusufow, soo dhawow, bal ugu horeyn maxaad cabasho ka tihiin? Waxaan cabasho ka nahay yacni golaha deegaanka qaabka ay ku socoto dhismaheeda, cadaalad darada meesha ka jirto, aan yacni diidan nahay maadaama anagu nahay beesha degto gobolka Shabeellaha dhexe, khaasatan degmada Jowhar, mug iyo miisaanna aan ku leenahay, horeyna aan ugu soo noqonay duqa magaalada degmada Jowhar xilligii doorashada 1960-meyad. Waa gartay. Marka golihii deegaanka ayaa loo dhisayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, bal maamulkii ma la hadasheen, maxay sida dhaheen? Walaahi maamulka golahan deegaanka horta niyo haddaan aan faahfaahin dheer kaaga bixiyo, golahan deegaanka dardal dhismaheeda wuxuu soo bilowday 2017-dii madaxweyne ku xigeen, markaas waxaa ka ahay Cali Guudlaabe. Intaas ilaa iyo halahan wasiir caadla waa soo wadwadiyey. Waxa la ysku qaba waay marka awood qaybsiga ee golaha dhismaha waxaa yacni golaha deegaanka oo loo dhisaa 5 bilood oo degto degmada Jowhar. Marka intaas isqaqabsi dheedheer maamulkii hore oo wasiir caadle wuxuu yacni sanka naga geliyay in ilaa golaha deegaanka aad qaadatiino, waana ka diidnay. Hadda waxaa yimid marka maamulka cusubay ee Hirshabeelle oo wasiir karoore oo wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, asaguna waa la kulanay. Wuxuuna yiri yacni ilaa golaha deegaanka waa la dhisayaa maamulkii marka golihii. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qaybaha kala gedisan ee Hiraamweyn. Markana dibadda, Israa'iil ayaa sheegtay in ay dileen shahaadii baaruud oo ahaa markaasi taliya ku-xigeenka ciidanka garabka hubeysan ee Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay ka wadaan duqeymo aan loo meel dayeynin, isla markaana ay ku garaacayaan magaalada Gaza, waxaana ay halkaasi ay weli ku dilaan dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan. War ka soo baxay ciidamada militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay dileen taliye sare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas, waxaana ay ku xuseen warbixintooda in Israa'iil ay ninkan ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya isla markaana ugu halista badan kooxdaasi. Militarigu waxay sheegeen in ay duqeymo ay ku garaaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka wada burburinta iyo xadgudubyada marinka Gaza in lagu dilay shaadi baaruud, waxaana Israa'iil ay sheegeen inuu ninkani ahaa ku-xigeenka madaxa sirdoonka kooxda Xamaas. Israa'iil waxa ay sidoo kale sheegtay isla markaana ay sarkaalkani ku sheegeen in uu gacantooda ku baxay eedaysana uu ka mid ahaa raggii sida weyn u abaabulay weerarkii 7-dii bishii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, kuna dileen dad badan, kuwaasi oo ay qaar ka midana afduubeen. Militariga Israa'iil ayaa marar badan waxay sheegeen in ay dileen xubno sare oo ka tirsan kooxda Xamaas garabka hubeysan ee Al-Qassam. Mana jirto ilaa iyo hadda war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadooda. Inta badanna waxaa imaanaya in ciidamada Israa'iil ay sheegaan hadalka aan loo meel diyin. Weli waxaa soconaya duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza isla markaana ay ku bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ah. Gudahanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa warkii habeenimo oo aad kala socoteen Hiraamweyn qeybaheeda kala gedisan 90 megahertz beledweynee deegaanada ku gadaaman Bulabarda, Jalal Aqsi iyo Jowhar. Caawa warka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweys, soo saaristu waa Mustafa Cali Cabdow. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiraamweyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaci kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiraamweyn.com ama hiraamweyn.net. Radio Hiraamweyn, waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka.
دفتر كل الدافع هدوني ذا وحا ورالك